golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxaa maanta uu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo la xidhiira dhinaca maaliyadda iyo keenaadka dalka shirka golaha wasiiradda oo ugudoominayay ra-isul wasaare mudane xamse cabdibare ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyaed ah sharciga cunuqabataynta maaliyadeed ee cayiman shamcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa waxaana lagu dhaqayaa shabcigan dadka lagu tumo in ay gudub leeyihiin maalgelinta argagixisada ujeedka shabcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman aya ah in soomaaliya ay yeelato nidaanyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag kuwaasi oo u oboraanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tumo maalgelinta argagixisada ee wadanka gudihiisa sidoo kale waxa sharcigani uu siinaa dowladda inay fuliso iyadoo tixgelinaysaan xubinimada ay xubinta ka tahay qaramada midoobey go-aanada golaha ammaanka ee qaramada midoobey ee la xira nidaamka cunaqabataynta iyo ladagaalanka maalgelinta argagixisada harciga labaad ee muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumada dankamaantawaxasna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee keyraadka dhulka hoostiisaa sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu beexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta ra-iisal wasaarhelgudane xamse cabdi bareg oo ka hadlay ahamiyadda shucuuddan maanta la aansixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u yihiin horumarka dalka ee dhinaxyada amniga dhaqaalaha iyo barnaamijka dayncafinta oo soomaaliya ay ku taagan tahay jidkeedii loogu tala galay raiisal wasaaraha ayaa soo dhaweeyey quraalkii shalay ay soo saartay caeadda lacagta adduunka ee imfton oo ammaantay dowladda soomaaliya dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda la xidhiiraa barnaamijka dayncafinta waa jimaadkii dhinac addaynta ay ka soo baxday dowladda taasi oo guddiga sare ee imstu ay maalintii isliinta ay ku qanheen soomaaliya waxqabadkeeda raisal wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibarre waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay kago kirsaarayso sanadkan cusub ee dallanaya dib uxoreynta iyo sugidda amniga oo runtii kooxaha khawaariijta hadda u aada u badaanan dowladdu ay ku xoraysay iyadoo kaashanaysaan shacabka iyo dadka deegaankaa iyo barnaamijka dinacafinta oo dowladda soomaaliya ay jidkeeda ku taagan tahay hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaaluguna ay ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda taasi oo suu gagaboweyso sannadka labada kun iyo labaatanyo saddexdhammaadkiadanwixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir teleefoonnada shaashada ka muuqda